Absolut Abdurrahman. Ya. Assalamu alaykum. Waxaanta aan aad iyo aad uga xumahay dowladda oo isku sheegnay Soomaaliland. Haddana sistemka lagu shaqeeyo adduunyo ku shaqeeyo kuma shaqeeyo. Soomaaliland sidoo kale sistemka adduunyo ku shaqeeyo kuma shaqeeyo. Sidoo kale sistemka adduunyo ku shaqeeyo waxa weeye caruurta ku dhashay autisticada. Ama handicap u taqaana ama disability u taqaana. Waxay u baahan yihiin wax la yiraahdo special school. Special school kaasina waxa weeye center lagu ilaaliyo, waxna lagu baro, kuraas u leh sida iskuulada caadiga ah, sharaxaad yar u leh, baabuur ku sawiran tahay, inay cibrado badan haystaan ay ku ciyaaraan, way baahan baabuur haday tahay computer, haddii ilmihi waxa laga soo kicinayaa bartu taagnaa. Beeskiisi hoosaa la dhisayaa, beeskii tacliinta loo dhisayaa, beeskii aqoonta loo dhisay, beeskii uu ku hadli lahaaba loo dhisayaa. Hadduu xitaa isku xaarayo isku kaajayay waxaa la barayaa tareeri tawlid, tawlid tareerin baa la barayaa. Waxa weeye ilmaha inantaha iminka maanta dhashay aad baan uga xumahay. Meesha ku nooshahay ayaaban qof bil-aadan aanu ku noolaan karin. Meesha ii sheegtay gabiilay tahay aanu malaynayaa. Dowladda Soomaaliland la yidhaahdo se wuxuu dhici lahayd ama wuxuu cuni lahayd ba taqaanaa. Especially dowladdii hore. Se wax cunto, se u dhacdo, siiraayateedii guryahay dhisteen, meelahay ku hagaajiyeen. Why ay beeska dadka hoose uga shaqeyn waayeen dabaqada hoose? Haddana waxaan ka codsanayaa kulligiin ummadda reer Soomaaliland ee gudaha dowladda joogtaa. Gabadhaas way cadilantahay. Waxaan lagu yidhi $400 bixi, san u wareysan ay wada jeedeen. $400 baa la yidhi bixi gabadhaas ee ilmaha iskuul ku dhiganayo. $400 xagee ka keentaa? Iyadiiba yaaban. Oo nolosheedi stress tahay oo leefkeedi ciriiri yahay oo aan meel fiican kasoo toosin oo meel gabalkeed u dhacay ay ku dhacay fadhidaa. Absolute waa ka xumahay. Facebook markaa saa u soo dhex fadhiisto baa khaniisi khaniisad bay soo wacaysaa. Anan diyaar u ahay. Muuse Biya Cabdi waxaan ka codsanayay madaxweynaha 3 months qiimka u buuxsamaysa dalka haysta inuu arrimaha dabaqada hoose buwaag baan bixiyey oo ninka tacliinta haystaa xaq wuxuu lahaa inuu sameeyo special school oo bas ka qaado hooyada ilmaheedii oo iskuulkii bas u geeyo oo 9 o'clock ay diyaariso ilmaheedii oo weliba ay leeyihiin container meel yaro wax ka cunaano loogu talagalay oo kaja ay leeyihiin caruurta disabilitygu caruurta xanuunsanaysa aada baan u xanaaqsanahay. Ee disability-ga waxay leeyihiin meel yaro kaja ah oo dee wax lagu yaro karay faasuulada yar iyo rooti yar iyo suqaa yar iyo beegar yar iyo jiis laisu dhex geliyo salad yar iyo sharaabkooda la siiyo galaas caanaa la siiyo ma fahanteen. Caruurtaas markaana beeskooda hoose macalimiinta waa inay u dulqaataan, aanay ku qaylin xitaa macalimiinta waa inay dul leeyihiin markay wax u dhigayaan. Kuwaas waa la subar salaaxaa. Caruurta waa caruur yar oo xanuunsanaysa oo dhibad mana dhinna normal la maaha, mana dhinna waxbaa ka yarasiya. 10 qur'aan haddii la saaro waxba ka tari maayo, because waxaan maskaxda ayaa waxa weeye maskaxdoodii baan korin. Maskaxdooda markay tagaa yihiin saddex jir waa laagbay, waxay 10 jir iyo waa laagbaybi. Marka maskaxdoodu beeskii maskaxda waa in loo soo dhisaa oo loo soo beeraa. Marka waxaan u maleeyaa dhakhaatiirta caddaanka maarata waxaan leeyahay waa in dhakhtar la geeya maskaxooda la baadhaa oo aan la qalin, laakiin la saaraa kombyuutarka oo maarata maskaxdooda u shaqeynayso. Aan qalin kuma fiicna, kuwaas lama qalo. Hadalka ka xidhanna maskaxdooda baa soo koreysa slowly. Marka dulqaadasho badan bay u baahan yihiin iyo loo dulqaato. Marka dowladda Soomaaliland waxaa ka codsanaya caruurta disability-ga, kuwa indhaala, kuwa dhagaala, nimanka wasiirada tacliinta qabsaday, waa in iskuullo gaara oo marmar leh oo qurux badan oo meel xitaa lagu seexiyo leh oo qol gooniya loo sameeyo sarare u yaalaan oo hadday u seexasho u baahdaan waa sidii baby oo kale kuwaasi. Marka in si aan loo xanaaneeyo weeyaan oo saan loo wax lagu qabto. Marka waxa weeye aad baan uga xumay dowladda Soomaaliland ee lacagta weydiisatay iskuulkii inantaasi disability-ga Soomaaliland waxa waa meel uraysa oo nadaafad ku yartahay si lay sheegay.
وان مرمر لحين او ما عرف عيالك قاركو حتى مرمر مقبانو وخطر مرقا وحوي سكول كوانا سماي ستان دلك سوماعي لانو ديسيبيليتي سكول عرورها ميرو با صوت عرورها اللي كان مودرانا يا دلكينا صوت حبدي سياد براي نقول شبي اي صوت روب كينو قد هذي با عرور ديسيبيليتي ودرانا يعني اول ود دلكينا وكوي راي وحاسمين لا انترين لكن مركي دقالك كبطي اي حبدي كبطي اي ديسيبيليتي عرورها مهيلي كان بدلتا مركا دل قادة شيء دي نقول لانا حي اي نيني ناك حتى هدي سكول ديك نقضانا هيني كان بدلتا والسلام عليكم سوق قبل يا ددك دولد waxaan rajaynayaa inay maartay arimaha ka shaqeeyaan oo arurta disability ga xoog la saaro aad iyo aad xoog in la saaro arurta disability ga oo qadada iyo quraacda iyo cashadooda ay dowladu bixiso ilaa inta ka soo raaxay ina iskoolka ilaa hooyadna laga qaado sagaalka subaxdibo afarta galabnimo saddexdii barkaan loo soo celiyo ilmiina dad waqti buu soo qaadanayaa oo soo nasanaya marka walaalayaal oo cadaanka cadaanka ah in galada ku sheegno way inaga fiican xagga naxariista marka naxariis lagu eego dadka aad iyo aad naxariis hoose qofku uu soo gali waayo wax saaraya way naxariis lagu eegaa dadka naxariis naxariis oo lagu eegaa sababta hadda naxariis jirin de wax inagu hagaagayaan marka ma jirto dowladnimadeena khasaare noqonaysa faankeena ku faayna Soomaaliland ba khasaare noqonaya madaxweynenimadeena khasaare noqonaya haddeen caruurta reerada disability gaada waliba lacag ka sii qaado ninaa la wara waa dhimasho waa dhimasho dowladdu inay isbuunbuulo samaysay ahayd caruurta disability ga ah basketball goonay ku ciyaaraan kubadda cagta ku ciyaaraan meel yaroo loogu raaxeeyo iskuulkooda waa inay meel basketballka ku ciyaarayaan iyay waxaan ka bariyaa Soomaaliland ka shaqeeya dadka hoose kuwaasana ilaahay roobkeena ku shubaya kuwaasana ilaahay waxina ku qabanaya walaalay ka dhab haddii qof tilaysa adna xariisatiid adigana ilaahay ma kuun xariisanaya marka iyadu demay soo yibsan ila ka buka ilaahay ma qoray marka gabadhu waxa ka codsanay inay sidoo ku xidhiinankeeda meesha xaqiiqa leh ee u raaysan ka kaxeeday inaka mala guriba ma degana I don't know ama family-geeda inay u tagtaa fiican oo meesha u reysa ee kulul in miheeda ka dhex saarto oo meel fiican la tagto ama guriga dhexdiisa la tagto waxa weeye banaanka ay ku haysay dhuxush iyo dusuuda madoobaatay iyo caafimaadkiisa waxa khatarina ku jirtaa marka waxa weeye ay u qubeyso ay u soo cunayay oo jirkana uu iska cunayay dhaqtar inay geeso cream loo mariyo cuncun ka biya weyne ku dadaasha anay demart inankeedu weeyaan meel xulinta kuda sawirtay anay ku dawarsanay isagoo meel qurux badan fadhiyay inaan ku dawarsato sato weyn maheedii an iska dhigin de number 0 haddii meesha ay u seex meesha uma maleeyay seexato gabal kugu dhaco laakiin meel fiican ha seexato oo ilmeeda ku saalmal aad tigsanay guri degan tahay laakiin meesha xul fadhiday anuu si qof bilaa inaan kaano ku noolaan karo marka iyadoo la caawinayo ilmaheeda haddana inay meel fiican siiso weeyaan talabada kale dowladda Soomaaliland waxaan ka codsanayaa qofkaas oo kale haddii ilmihiisa aanu haysan karayn inay dowladdu hayso oo gacanta ku dhigto oo mas'uuliyad qabato meel fiican lagu hayo ilmaha oo special school dadkuna boo baahan marka maxaynu ka nool lahay dadkeena ummadda reer Soomaaliland bal gabadhaas oo caawiyaan oo u diraya Britoole qof walba wuxuu kari karo bliskii koton kari kara kii labaatan kari kara kii shan doolar kari kara kii laba doolar kari kara qof walba wuxuu kari karaa u dira gabadha maxa qasab in lacag buuxda u dirtaa ama 200 doolar ama 500 doolar hadaad awoodi karin haddaad awoodi karto u diri kartaa laakiin qof walba wuxuu cala kram maxa dadka lama qasbo ay u diri kartaan waa xoo donation marka bilis u dira assalaamu calaykum ummadda reer Soomaaliland baan ka salaamayaa waana ka xumeey caloshayga xumeey wiilka yar wuxuu u baahan wax u sheekay ilmaha yar oo meesha xun ka kaxeeya iyada laftigeeda inuu naxariistaa ficil ilmaheeda assalaamu calaykum bye bye